هوانك السوق مجال هذا هرجيسة جبنيمو كم دوبة أرك الله يقان قود يا ديجا يا ديك خضرات أه رمي استرنا وح يكون رجيم إذا ماذا قرن كسمار لان مناسبة دوريتين تديك دم خضرات أه يا وح يكد عدي حرم تطلس كإذا ماذا قرن كسمار لان إيه هرجيسة وحال ديك دم لقط رجلي إذا ماذا قرن كسمار لان يقص عن شيء دهور بريجا وحال كاسيك هذلي هوانك السوق جبنيمو ديك دم وريتين أي أو أي جوه رئيس السين بخواتي قدوميها أرك قود يا ديك وح رشجان إن أي هيل يهوب اللقرب تشوغان عيدا ماذا قرن كتموريد سومالان هلكن عيدا كتشوغا وانو مهدنا قينا عيدا كسومالان ودن وحانو كوبا قينا نبات بانو كوبا قينا هدان نايها ويني سومالان عاسمة دهار قيسا سوق قبنيمة دلد قود اهديك سوق قبنيمة هدانو نهاي هردعي ووري ويان وانا عيدا كان هيل يهوب وانو لبر برتاقا نهاي ciidan kana hiil iyo hoowan la barbar taaganahay markii uu raisay noqon maysay waa xiriid mar walba waanu keenayna hiil iyo hoow wixii aanu hayno hadaanu nahay qood yaade qolada qudrada ilaahay waxaanu ka bareynaa inuu Soomaaliland nabad waarta ka dhigo in rageeda ilaahay is afgaransiyo mid naga baxa ma ogolin laas aanood waa Soomaaliland laas aanood waa Soomaaliland waxaanu leenahay ilaahay haydin garansiyo ilaahay xaq haydin garansiyo dalkiinana aamina waxaanu ku baaqaynaa nabad bulshada reer Soomaaliland dhammaan waa isku mid meel kasta ay joogto dal iyo dabad inta dagaalamay sa waxaanu ku baaqaynaa in dalkooda iyo dadkooda iimaansadaan nabad aanu ku baaqaynaa hadaanu nahay haweenkii reer Soomaaliland caasimadda Hargeysa waxaanu leenahay nabad baan macaan nabad lagu soo dabaalo waxaanu halkan ku gudoon ku qalqalsiinaynaa ciidanka qaranka soo garab taaganaa annagoon maanta qoro ku eekan hordhac ka dhigayna gaadhiga qudrada wax kasto aanu hidi karno heli karno waanu soo wadanaa waanu keenayna ilaahayna waxaanu ka rajaynayna inuu ilaahay nabadeenni macaaneyd aynu ku caana maalay ee aynu inta badan ku soo noolayn ilaahay noo soo celiyo Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland calanka ku soo duulay ilaahay si degdeg ah inooga qabto si degdeg ah ilaahay inooga qabto انت اما فدمين ساي ان دحس عتيم قلبك كحديسا الى هي هذه الى حقها تص الى حقها تص اذا كسمال لا وحا لا فيجمال فيجمال هذا يا ليدن دقن يا ليدن شاغن يا ليدن هذن فيجمال والله هي سي حننا هل كان وحن كو راجينا غاري قدرنا هدانا ما يدل دقود يا هذاك إن شاء الله بإذن الله كريم عيدا كريم أبين يمالين ورور كوضا مساحنا ورور كوضا مساحنا تدكوا دليا دشات أنا قلت لنا أحنا كمان مارنا إن شاء الله بإذن الله كريم وأن إذن قرب تاغنانا إن إيغانا إلهي أسوه هذي إذا كالصومالي لان وحن قدر داريا إن الله إذن سرين إذا كنا بدا تشاوشي أنا بدا تشاوشي لكن إسكايا يوم حدباتا geesta kalena waxa halkaasii ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada oo deeqdan khudaarta ah ka gudoomay ururka quud iyo adeega isaga oo uga mahadceliyay sida dareen kale ee ay haweenka Soomaaliland iyo qaybaha kale ee bulshaduba ciidamadooda qaranka ula garab taagan yihiin hiil iyo hooba waxa uu ballan qaaday inay si degdeg ah hore ugu gaarsiin dooraan deeqdan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiida hore ku sugan meesha ka soo saartay ilaahay wax qeyl qaba haydin ku bedelo intaas aanu leenahay waxaan kaba idin ballan qaadayna sida ay soo xilqaanteen in aan anaguna hadii Ilaahay yiraahdo aanu ciidankii u gaarsiino oo aanu maartay hadiyada aan keentay si gudbino ayaan idin ka ballan qaadayna waxaan kale oo yana halkan uga mahadnaqaya inanta muwaadinada ah ee la yiraahdo Muna Chama Ahmed oo noo keentay iyaduna timir biyo iyo raashin bisil iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna kuwan iyo kuwii horeba u mahadnaqayna halkaa ka sii wada waxa weeye ciidanku dawladdu leeyahay waa habaysan yahay dawladdu wixeedii waa u qorsheysay laakiin wixii siyaada ee dadku ugu talagalayna waa hadiyad iyo moraal saasay iyaguna waan gaarsiinaynaa